gudida amaanka ee xaafadan Islii ee Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi oo isugu jira culimo iyo ganacsato ayaa kulan yeesheen waxay kaga hadleen sugida amaanka ee xaafada Islii warbixinta waxaan noo diyaarisay wariyahayaga Sacad iyo Garabe حافظ إسلي أو دقيهين سومالي دو قبضان أي كنول مغالة نيروبي أي مدوين كان عباشو حوغن أي كصوبي حيساب تاسو كصابسان أمن درسو وجه دي حافظة وحان حلي يدي هبين كي بغدين حوغن لغا موچين أي ودوين كي حافظها أي كوبان تها إسلي يدولون يراكوه بيسان بانقضو يمديو أي دباتوين وغيستان ددك ديغان كا haddaba shir jiraayad oo arintaasii ku saabsan ayaa waxa maanta xaafada Islii ku yeeshay gudiga amaanka xaafada uu dhawaan magacaabay xildhibaan Yuusuf Xasan iyagoo digniin iyo talooyin ku saabsan dhibka taagan u jeediyay waalidiinta Soomaaliyeed ee degan xaafada si caruurtooda uga badbaadiyaan dhibaatada ay ku jiraan ama ay la kulmi karaan hadii ciidamada amaanka ay gacanta ku dhigaan shaqumul oo shirka jiraayadka hadla ayaa sheegay in nabad la'aanteed aan nolol jiraynin wuxuuna sheegay in laga hortago cid walba oo hortaagan isagoo intaa ku daray in xilligan ay xaafadu marayso in masaajidii ale lagu cibaadeysan la yahay nabadgelyada iyo runtii security-ga waa asaaska iyo lafdhabarta nolosha weeye hadii isaga la waayana waxa kale oo dhan lama intifaacsanayo ولا جناسي ولا دين ولا قريه لا دسي ولا وحبرشيه تعليم وحلا انتفاع سنكر ما جيره هدينا ميشان نبت قليه جيرين ساس دراديد با دينتينا مشروعات اسلامكو اي رنتي مسالدا امنيغا اي غان ادق او قوبتاي عيد كاستو خلخل غلينيسنا سي اينا ولا معاملونين waxyaabo kale bay ula muamalato aad u adag maxay la warin runtii saameyn karta masalixda oo dhan qaybaha kale gudisan arintan marka xaafada ku soo korodhay oo runtii dhib badan geysatay ay ugu horeeyso in masajidi lagu soo tukan la yahay oo la cibaadeysan la yahay caruurtii wax baranaysay iyo tacliintii oo daayirtii la fasaadinayo jidkii oo la mari la yahay ayadoo hadda kaba gudubtay oo runtii ay yaani wixii lagu yaqaanay dadka wanaagsan oo khamiiskii iyo xijaabkii iyo in la isticmaalo oo isagoo la xambaarsan yahay wax lagu kharibo oo dadka lagu dhaco oo lagu dilo oo waa arin runtii halisteeda la weeye dhinaca kale sheekh ayaa waalidiinta u diray baaq ku saabsan in dhibaatada ka taagan xaafada Islii oo qaarkood laga yaabo inaanay ka warqabin caruurtooda falalka amni darro ay sameeyaan waxaan markaa jecelnahay inaan mujtamaaca degan xaafada aan fariinta gaarsiino waalidiinta khaasatan waxaan doonayaa inaan ilaahdo ilmahan iyo caruurtan dhalay kuwa yar yar oo teenager ku jira oo wali qaan gaarin kuwa ka waaweyn oo lugoynaya ku jira waxay u baahan yihiin waalidiintaasi laba qaybood weeye qayb kama warhayaan ilmahoodaba oo wax ilmihii oo la qabtay unbay ku baraarugayaan kadibna dood waxay la iimaanayaan ilmahaygu kuma jirin isagoo runtii xaqiiqada aan ka warhaynin oo ilmihiisu wax u fiican u moodahayo qaar kamidana walil asaf wax aad looga xumaado weeye way ka warhayaan ilmahooda inuu ku jiro ama awood bay u leeyihiin qaar kamidana waxa xaqiiqa inayba meeshaba biil iyo masruuf ay ka raasadaan waxa ilmuhu soo dhacayaan ba ayba yaani ay wax ka raadinayaan waa waxa looga xumaado weeye arintaas markaa waa arin waayahanba xafada iyo maamuladeed iyo odayaasheed iyo masaajid iyo culimad iyo aad hadalaynteed u badna sidoo kale to nidaam iyo dawlad ba meesha ka dhisan ayada lafteedu hadde waxaan soo kordhay xaafada ku soo kordhay wax saa u sii jiri karayo oo qaabka lagu fiirsan karayo inuu sanahayn waa wax iska muuqda dhalinyaro konton iyo kow aba hadda daraad la xukumay oo maxkamad xukuntay oo 1 million iyo bar iyo ama yani qaarna 1 million iyo bar ganaax yani la saaray boona qaarna 2 million la saaray oo yani wax way xabsiyada ku jira
يعني وحويان ما وحرنتي الله رحم هذا وي sidoo kale abdullahi ahmed oo kamid ah gudiga kumeel gaarka ee ka hadla shirka jiraa'id ayaa sheegay in xaaladda ka taagan xaafada islii amaan xumada ah ay mareeso meel qatar ah wuxuuna sheegay in hay'adaha amaanka dalka arinta ka fariisteen isla markaana ay go'aamo ka soo saareen amaan darada ka jirta xaafada loona qorsheeyay in xaafada ciidamo lagu soo daadiyo wuxuu ina kala baaq kooban u jeedinaya waalidiinta ku nool xaafada islii inta aanay talada faraha ka bixin oo ciidamada xaafada lagu soo daadin runtii xaaladan xaafada ka jirta ee dhalinyarada yar yar ee Soomaaliyeed ma aha dhalinyaro ajnabi ah oo meel kale nooga timid dhibaatooyada ay ku hayaan ee amni darada way badatay ee meel badan bayna gaartay ee muddo badan waa laga soo hadlay ee hadalkii muddo badan laga soo hadlayna waxaad mooda hadda inuu gaaray meesha ugu dambeysay khatar ba markay inagu soo foole khatartaas waxaan rabaa inaan uga faa'iideysano shirkan jiraa'id barito dhibaatooyada iman lahayd inaan la dhihin maxaana loo soo wargelin waayay ee runtii ciidamada amniga iyo hay'adaha amniga ee wadanku way ka fariisteen arintan go'aamada laga soo saaray go'aamada laga soo saaray waxa qayb ka in ciidamo xoog leh la soo daayo oo lagu soo daayay inay wax ka qabtaan ilmahaas ilmaha markii la soo qabqabtay la ilaaha la soo qabtana sidii shalay ba dhacday waxa weeyaan konton iyo koo qof ba hadda dhalinyaro la qabtay waa xaqiiqaa inayna kulligood dambiyeel ahayn oo dad badan oo aan dambiyeelayn ku jiraan laakiin ciidankii markii la soo diro guriga ay ku jiraan 10 qof oo dhalinyaro ah 4 kamid ah haday dambiyeel yihiin inta kalena waa la qabanayaa waa la kaxeyn dhibaatadaas markaa inta ayna imanin ee ololahaasina uu soo socdaa waxaanu door bidnay oo aanu aragnay inay sax tahay inaanu dadka u sheegno in sida ugu dhaqsaha badan inagu ayna intayna soo gaarin ciidamadaas talaabo u qaadna talaabadan qaadi karnaana maxay tahay waa in aynu sameyno inaynu inagu ninka xun ee burcada inuu dhex jiray xogaal baynu ka nahay inaynu inagu hay'adaha amniga report gaarsiino inaynu masajidada report gaarsiino guriyaha ay ku jiraan dadkaasi ay ka soo duulayaan intii ilmahaaga oo arday ah oo akhlaaq leh barita xabsi la gelin lahaa oo aadan adigu dhigi karin barita kuma jiro cid idin kala saari karta ma laha shalayba dadaal kasta la sameeyay dad badan baa carruurtanadu kuma jirto wayna awoodi waayeen inay soo bixiyaan carruurtoodii Abdullahi ayaa faafahin waxa uu ka bixinayaa qaabka loo qabto dhalinyarada dhawaan xabsiga la dhigay soo in cakalna balanqaad u sameeyay dhalinyarada ka soo baxda ee ka tanaasusha falalka guracan ee ay ku jiraan maalinka dhaweydna dadka la qabtay 180 ma qabannin boolis iyaga ayaa informationada geeyay oo waday oo u geeyay meelaha degan yihiin marka waxaan rabnaa si aan uga badbaadno khatar soo socota arintii faraha way ka baxday marka dhalinyaradaasi ninkii ilmihiisa waxa ku ogaayay magaalada haddu ka bixin karo inuu ka bixiyo haddu san ka bixin karo inuu ciidamada isagu soo dhiibo waxa kale oo ku dareyna ninkii dhalinyara ee barnaamijka ka soo baxa ee anaga gudi ahaan noo yimaada waxaan damaanad qaadayna inaan geeyno ciidina ayna wax u raacanaynin kaliya la xaqiijinayo talaabada dambe ay isaga ka iman doonto ma wixii hore laga damaanad qaadayo oo anagu intaan gacanta qabana aan raana ninkan kamid buu ahaa laakiin from now hawsha kuma jiro iyadana waa fursad u furan dhalinyarada inay yimaadaan waxaa weliba la isku dayay ninkii sidaa isu soo dhiiba in rehabilitation lagu sameeyo dhawaan ayaa ilaa iyo 12 dhalinyaro Soomaali ah xabsiga la dhigay iyadoo lagu soo eedeeyay amaan darida ka jirta xaafada islii ee magaalada Nairobi waxayna maxkamad la soo taageen dhalinyaradaasi ay ku xukuntay ganaaxyo kala duwan iyadoo in cakalna waalidiintii dhalay caruurtaasi qeyldhaan xoogan ka soo yeereeso iyagoo qaarkood ay ku anducoonayaan in caruurta la xukumo ay ku jiraan caruur aan ku lug lahayn dambiyada la sheegayo Saadiye Garabey Somali Channel